gaadiidka basaska loo yaqaan ee ka dhex shaqeeya caasimadda Hargeysa gaar ahaan kuwa u baxa degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooga ayaa maanta sameeyay shaqo joojin ballaaran taasoo ay kaga cabanayaan in ay jirto wada la'aan ka jirta xaafadaha ay ka dhex shaqeeyaan. Gudoomiyaha iskaashatada basaska ayaa arrintaasi ka hadlay. La dooxaabaan ka cabanayna laga wareego waxa kale ka cabanayna wadada halkaa ka bilaawda ilaa maxwaha meesha leela meesha lagu waaxda Maxamuud Haybe ilaa iyo Maxamed Mooge siday tahay waa arkay qof waliba waa marteen waxa kale ka cabanayna wadada maxwaha istaanka airportka waxa kale ka cabanayna baalaha yar yar ee dukaanka ee umuddo dhan ee dhibaatada ku haya ee baraabago si balaaya la ilaahdo dadka ilaa dabada ku qaaday sharci darada afar qof loogu talagalay oo nafti Ilaahay noo keenay mas'uuliyiintu waxay noo ballan qaadeen wax allaaliya wixii karaanka in la qabanayo wixii ma kala bilaabayna sabtida wixii ka bilaabta la bilaabo hawshii la dhameeyo waxaanaanu annagu cid walba ka raali gelinaynaa dadka shicibka maanta dhibaatada ku dhacday iyo hawsha ku dhacday maaha xuma dad xumaan anagu ka shaqeeya ma nihin dad ganacsata baanunay dadka ugu nugul baanunay imaka waa kuwa bilaabaya dadka hawshii waa la bilaabay way shaqaynayaan madaxdayadina way noo ballan qaaday si fiicanna waa noogu dhammaatay hawshaasu si fiican bay u dhammaatay dhibaato weyn oo aanu in badanba ka cabanaynay oo waxba dheg jilaqna loo siin waayo aanu cid walba albaabka ku garaacnay oo aanu nidhi war hawshaana haysata waxna lagala qabto xaqna aanu u leenahay oo dadka cashuur bixiyaasha ah ee cashuurta laga qaado ee dowladda dhexe iyo dowladda hooseba cashuurta uga soo hoyataan una wax allaala iyo waxna looga qabtaana ma jirto in badanna waanu cabanayno waxaan lahay war walaalayaal meesha xaq baan u leenahay wadooyinka ahna loo sameeyo oo maalinkan maanta bree bigostan iyo bagaadidkan isdhexyaacaya xad ha loo kala sameeyo hala kala xadeeyo waxaasoo dhan baa dhanka naloo jilaqsiin waaye waxaanu la hadalnay maayirka waxaanu la hadalnay bare saabka waxaanu la hadalnay agaasimaha waaxda bilicda intuba waanu ka hadalnay oo wax ay noo qabteen ma jirto waxa aanu leenahay dad muwaadiniina baanu nahay oo ka shaqeeya ummadda u adeego dadka u shaqeeya dadka dadweynaha gaadiidkan waa gaadiid dadweyne shaqsi iskama laha ummadda ayaa leh ummaddaasina waxa weeyaan waxa ay ku qasban tahay dee inay hesho adeegii u shaqeynaya iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen inay meel walba ka helaan dhanka kale bari saafka gobolka maroodi jeexo saab t v la hadlay waxa uu sheegay in isaga iyo ciidamada ammaanka iyo weliba dowladda hoose ay ka hawlgaleen sidii basaskaasi ay uga dhex shaqeyn lahaayeen magaalada hawshan basaska runtii iskaashatada basasku waaweyn waxay ka cabanayeen meelaha ay ka boostajooyinka ay ka baxaan iyo wadooyinka baabuur yaryar oo iyaguna runtii aan ku ciriiriday istaamadii oo iyaguna dadkii guraya runtii arintaas saaka xilli hore sideedii subaxnimo ayaanu shir ku galay taliska guud ee ciidanka booliiska taliyaha guud ee ciidanka booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland maayarka caasimadda maayarka ku-xigeenka xogeeyaha dowladda hoose saraakiil kale oo ciidanka booliiska runtii arrintan basasku waad ogtihiin dadkeennu 80% in ku dhowi waxay raacaan basaska ama shaqaalaha noqdeen ama dadka xaafadaha kasoo adeegtaga ha noqdeen ama dadka ganacsatada ha noqdaan basaskaa la raacaa runtii caasimaddu way ballaartay way kala fog tahay runtii arrintaasi xalito noomay suuragelina inaanu baajino laakiin saaka markii aanu isugu nimi subaxnimadii hore shir degdega waxaan ku guuleysanay in basaskii aanu dib u hawlgelino cabatinadooda iyo waxbay ka cabanayaana aanu eegno dhanka kale mar uu saab t v weydiiyey in ay dooda ay soo bandhigeen basasku ay ahayd mid macquula waxa uu ku jawaabay sidan shaafiic ciise sulob saab t v waan ku qanacnay si fiican waxyaabay ka cabanayeen runtii waa waxyaaba jira waxaa ka mid ah wadooyinkii oo googa-ay oo basasku ay dhibaato kala kulmaan wadooyinka qaarkood runtii ay dhibaatooyin kala kulmaan waxaa ka mid a meelihii ay istaamada u ahaa oo dhismay sida istaankii madaarka halkii u dhaweyda berigii hore ay basasku ay kasoo noqon jireen oo dhisantay dabeedna ay u guureen wadada madaarka wadadii madaarkana iyaga iyo booliiskii ay isku dhibaataysan yihiin oo runtii ay yidhahen waxaan doonaa in naloo sameeyo meel ku habboon waxaa ka mid a istaamada oo iyagana baabuur yaryar oo dee basasku iskaashatay leeyihiin cashuur baa laga qaadaa marka waxay leeyihin basas baabuur yaryar oo aan dee aan iskaashato lahayn ayaa dadkii guraya